السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعد السلام دمان صحابتي القالية السحابتين قالية سيتين أما في عنتين من نبات قبتين إلهي إذن كي سوايدي رجينا ملك سودة دونك كجوكتان خير إيا فرحات لسودة دواذي هي ويلكم ويلكم وماموانا إيا مركلة إيا جنالك يعني ماموانا إيا صاحب دقالية صاحب دقالية يكون إيكو جير كرالي هذا مسجع هذا فربضنا لي ريبا منك سو جوابه سببتو أو أه معها عد بدي دودة هدويها عدن معها عد واضحا مرك خير الله يدسيه ويجيكو سوع العلينا مدام بدي دينا جنالك كإماتين أما فيديو يدعا كتمادان فلن فرتين ريبا فرتين في عن إسلام له مجا عاجله راب سبب طوعه ده كأنن برشدة وناكسن إسلام تإسلام كا هو وناكسن أونن هذا الكودة كده هنين وده كأنت بدن بوق فرو أفلج هذا ده وضع سمحه كدي قدون عيو أنا جينجار يجوني ليه له مركب فلا نجاه أنا جي يوتيوب لك ما شقيه سبرايب ده وع وشقيه سجود وأنا جه حد إذين إماده أما ولي جي بإذين ماجري marka hadda sida gaarka awoodi karin af daboolan dahaba leeyay afkaaga qabso qeyr allah ku siiyo si kala hadaad igu baahan tahayne oo programada iyo gruubyada u baahan tahayne nambarada laga helo doono way salaama dhamaantiin way soo dhaweynaya qeyr badan iyo farxad ilaahay noo weydii dhamaanteen aniga maamuwaan waa qofkii iyo qaan wii qaan qofkaani aqoonine barasho wanaagsan he degdeg waa laga roon yahay tartiibtaada noqo نين الله ما شقيه رق بدنا إلى سوحيري رايو قبدا إلى سوحيريرو ومهد سنتين برشا وناكسن السلام عليكم أسوق ريسا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نينك الرقابة السلام عليكم وإسوق ري هدان الله لنا نينو عيون نقضا عنونا نين وحوكم درسادو مركا أديقو أوراليا محاليري ميلو البسيء تالا لوليا لا شانل كان واي شانل وانو inaan hadda sida guud kuugu adeego iyo sida gaar inaan kuugu adeego wax ka dhaxeeya male labaduba waa same meel walba adduunka ka joogtid waa la soo xiriiri kartaa laakiin fadlan adigoo ixtiraamaya wadamada aan joojiyo inaan la shaqeeyo hataa ka mid tahay sida guud iigu xirnaaw sida gaarne ama gruubyada iigaga xirno ama maalinta sabtiga khayrallaha idisiiyo go-aan adagoon qaata waaye ما جعلي سنة ودمضا سنة على شقيه سببتو اه دادك جوغو وداد انت بدن ادينكو اقرالي ايجي حناقينين سبولة عافماتكي ندانيو ودو جنتي ندانيو حداني انا نربين اني اسكب الدلان نولا شواكو ادك تحيم هاد الرير سومالي وكالي داد لفي ايار ربو اني اسكب الدلان عنده برك محاقو قبنكرا هداد بيس بدلي كرين وداد بدن اي ليهين هابرير قريقا داريقا لغا كريو wax ka bedelan ma karin karo hayee anigu isku xilashan ku waday moogti inaan naftaada u xilato marka haday xilashadii jirin habar yar maxaan anigu ku qaban kara soo hadda reer afriko dhan yaraan waa yareeyay la shaqeyntiini badidiina in yar maahane iyo dadka aan u reedi la shaqeeyo way jiraan dad carabaha joogoon la shaqeeyo weligeen aan la shaqeyn jirin ama afrika joogo ama yurub meela kamid ah laakiin qof allaa la qofkaan isbedelaynino aniga maxaadiga soo jirani anigu waa inaan isbedeshadaad ila soo xiriirsama inaan nafaqo kuu tilmaamo inaan cunno fiican kuu tilmaamo inaan tala kaasiyo tala waatii ilaahay saad wax yeeli laheed inaad tala qaadata hadday kugu adag tahay meeshaa rabtid adduunka ka joog hayla soo xiriirin waayo anigu waxaan kugula talinaa inaad naftaada koolkoolisid koolkooliskine جهدي باكا قلايو وقتيا كا قلايو لعقا كا قليسو جعيلا كا قلايو دعا كا قليسو صدقا كا قليسو إس ودوتكو واهول بيانكو شيغي ما واهول قبدها آن لشقيها ديكو الرمان انت قرش كا قشي أما انت وقتي كا قشي أما انت جمعسي كا قشي أما انت دعا كا قشي ووحدنا أباهان انت بوس أبنايدو hay boski hadaad banayn karin aniga gaar ii goonimo ku anfacaaya si guudan ku anfacaahe sida guud iigu xirno hadaad awoodid xilli kastoon soo galo programkan ku wado ka faa'iideyso
haduu faa'iido ku lahayn faraha ka qaad af daboolan dahab qof kaloo anfacaa ee adiga ha noqonin ma daaqda lagamana daaqi karo. La talinta qof kale faa'iido u leedah. Hortaaday dad waxay ku leeyihiin waa kaa faa'iiday. Adiga haddaadan garanayn sida layga faa'iidaysto, hay xaganin hay aniga. Aniga hay xaganin. Qaraarka aad muujinaysana ayuu manaasu isku bedeli karaa. Qof islaami inaad cawrtana waa wax laga fiicanya naftaada ka canaano inaad qof walaale indhaha ku taagto. Qeyrka Ilaahay baa bixiyo. Waa kaa faa'iiday dadka dhahaya naftirkooda maasha Allah u dheh. Haddii kale waad cawri. Ishaadaa geli karto soma. Marka ha xanaaqin, ha caroonin, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Adduunyadan qof walba ku nasaaxaysan karo, ka dhargi karo. Bashbashii barwaaqo Allah naga siiyo. Marka la talinta guudan kuu wadana waxay tahay talawaatii Ilaahay naftaada ogow, cimriyaa socdo, naftaada ogow. Yaa hadda ugu caroonaysaa ogaashada naftaada? Cidne soo farxad muuji. Haddaada muuji karine haddaba waa idinka muuqataa channelkan dadka fadhiya inta badan waa ship. Inta badan waa ship. Sababtoo siboodka yareene. I don't know cidda si boodi doonti, laakin haddaad in si boodi karin dib male. Boqol qofood haddaa video ku fiirsataan, toban ay si boodeysa 9 kale way fafadhiyaan. Kun haddii lagu fiiriyo 100 ay si boodeysa 900 way fafadhiyaan. Iska fadhi meeshaada, I don't mind. Laakin aniga qoraal oo karaahiye ah kor ma soo saaraysa ugu soo yaacdaan ceeb. Meeshaan waalidkayga fadhiyo, walaalkayga fadhiyo, owlaadiya fadhido. Ehelo dan saaxiibo diris dadan sanada isnaqaanay Soomaali xushmo mudan qof walba islaama oo sharaftiisa iyo karaamadiisa la ilaalinayo. Marka adeegu waa socon doonaa laba qof oo nacaba loo joojimaa ee nacabkaas naftirkiisa inaad naftaada ka canaanatid waayo qof walba waa muhiim. Marka afkaaga waxsan ha ka soo baxaano. Programmadaana dadka dhan oo ka dhexeeya macal aniga hata way gali kala dhexeeyna dhexeeya anigu naftirkayga hadaan maanta si distress u adeego madaxaabi xanuunaabe. Marka mararka qaarkood inaan iska sheekaystaan u soo galay ama group aan u soo galay ama channel aan u soo galay ii ogolo hay hadaa waa soo galay 2 saacoo nasanaa meel iska fadhiyay adinka idinla qaadana oo iska qooqosliina badi si mugdi aan ku soo galay live waa la soo yaacay dig. Ha, programka aad u dheere, ma aheyn program. It was like me chatting with you guys. Waa idinla baashaala, waa idinla sheekaysanay. Waxyaabo badan aan ka sheekaysanayn. Waaba la xanaaqabino, wuu dheeraa. Ee sheeku ahaa. Ilaahow ha noo xisaabin Rabbi oo qeyrka. Ogolow. Ma ogolid maahan ahaa. Don't worry, next clip fiirso. Qof kaloo warka kuu soo koobay orodo aad. Annaga kaliya hanagu xirnaan meeqa mar iga maqasheen albaabada gagaraacda miis janalada kalena taga. Meel 5 daqiiqo la warka lagu soo koobay aad. Waxaa ka faa'iideed qeyr qosashayaa xanaaqdayaa sheekada politicalka aheeda aday ku taala. Meeshan waxa yaalo waa lecture, waa waano. Haddii waano lagu wado, waano macaan lagu wado oo lagaa kala gooyo ka war. Waxaa leedahay what's wrong? Dadaha waanada jecel. YouTube-kan waxay u fariisteen bu. Waanadaas, wixii nafaqaa, isla sheekaysi, dhiirra gelin, wax walbo khayr leh. Anna Allah ii soo dhiibo. Marka waqtiga socdo, waqti qaaliga socdo, fadlan naftaada ogow. Wixii isbeddel oo kugu imaanaya ogow. Ilaahay baa wax oge. Cidi kuma ogey horta bal midaysna ogow. Cidi kuma ogey adaa is og. Wax kaa dhammaaday, wax kugu culus, isbeddel. Wixii aad samaysan kartid samayso. Gabdhaha dadaalaya waxay samaynayaan maxay u sameeyaan. Isbeddelkaasay rabaan inay ku daba dhagaan. Haye. Wax badan aa soo kordhay. Su'aalaa lay weydii waxaa la yidhi maamuwaanoy. Su'aashaan iiga soo jawaab. Sabtigi hore ahayd. Waxay rahay habri soo daa. Waxay rahay habri wiil aan sheekaysanaa. Wuxuu ii yiri wiilkii
intaanan isguursanin waa inaan fertility check-in marnaa. Koo, marka abbaaya dhakhtaradii hadday dayriyaan, hayo xumaanin. Anaga ee maxaa naqaan nasiibkaaga, guurka Allaha qeyro. Hadda waa la sheegreynaa. Awal cudura la iska sheegrey jiray. Walaalo inaadan cudur qabin. War aniga waxi qababa male. Waxi soo guursaday male. Idaan arkay male. Maya maya. Waa lagu baaraa. Beer xanuunka waa la isku ridaa. Wixii infection waa la isku ridaa. Marka walaalay anna i baar. Horey lay ma baarin oo caafimaad aan maanta ii qarsoono isku ogahay ma jiro. Halay baar walaalo hadduu cilad soo boodo iga leexo. Hadna haddii kaa soo boodo ha iga xumaanin. Hadda marka fertility-ga lagu soo daray. Ayahe meesha meel waana waaye. Wixii jiraa lagu sheegay. Adigana ogow waa intaas ood madax banaan tahay oo bari lagu weydiiyaa warkaas. Ama adiguba iska weydiisaa qofka tira walaalo aan isbaarno hadda ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Laakiin qof wixiisa dhanba buuka buuka yihiin. Xoraata haddaa ka joogsanaysid haddaa ku dhaqaaqaysa laakiin dhaqan uma lihiin anaga. Anaga shul iyo shal waa kugu qaadana. Waxaan kaala kulmane. Waxa waaye dugu amarka Ilaahay. Ducadaasaa wax walba bedeshee. Ducadaasi khayrkaasi tahniyadaas Ilaahay aan ugu qalbi bedelo Ilaahay jirkeena. Wax khayr la Allaha ka keena sax. Marka barnaamijyadu si booda walaalaha fikradaha soo dhiibanayani maxaan kula talinaynaa way inoo dhexaysaa adiguba komoka ku qor maxaad dhiileed yes arrinkaas waa lagu saxsan yahay gabadha ha la ogaado wiilka ha la ogaado wixii ka dhiman haddii la dhammaystiri karana ha isbaaniyaana kabacdi ha la isguursado maa dhiileed mase waxaad dhiileed qofkii buuka buuka kugu deeyey oo kugu diiday waa qof bukaanka kugu nacay yaa adoo baahan kaa tagaha iska taga maad leeda. Marka wallaahi dadka su'aalaha hayaan lama soo koobi karo. Fikradahaasna fikrado culus waaye. Aniga naftirkayga weligay hore uma maqlin. Fertility-gaaga ha la ogaado intaadan guur gaarin. Dadkii hadda waa qasabay bay ku noqonay gabdhihii inay qudaarta cunaan. Ilaahay baryaan. Jiimka iska soo qoraan. Dhiigagooda ogaadaan. Hadda nimanka waaba soo dhigteen. Gabdhihiina waa soo dhigteen. Hadda nimanka waxay qabaan anaga ma ogin. Laakiin laga yaabo ayagana in la leeyahay walaalo isbaar. Eberkaaga haddaa tahayna iga leexo. Laakiin taas weligeed ma jiri jirin. Ilaa ay hadda dad baan bi infection iska baarin oo cudurro iska baarin. Oo Ilaahay aamino. Oo ayaguna is aamino. Oo saas ku aqal galo. Oo baasii balaayana Ilaahay tusin. Oo saas wiil cadii gabar cad Alla ku siiyo reer hebel lagu yiraahdaa. Maasha Allah asturkaasaan anagu naqaanay. Arrinkaas asturan oo Ilaahay asturaa naqaani. Laakiin markay soo yeerta gabar yaroo maskiina ninaa guursaday haddana ay dhisaa ku dhacay. Haye, wiil yaroo maskiina oo nadiif ah caafimaad qaba asigana saasoo kale waxbaa ku dhacay. Haddii waxay noqonaysaa ummadda inay fikirto. Gabdhihii in lagu waaniyo abbaay ninkaan iska ogow. Hadduu kaa diidana kabood. Walba qof ibni aadan oo dariiqaas maraaho ahaay. Marka sheekadaasaa hadda taalo. Aniga marka waxyaabaha aan dadka u tilmaamo cunno leh maaha, dawo leh maaha, haye, dhir leh maaha, waxyaabaha qaarkood waxa waaye. Bal qofkii waxba ku saxsanaa karaa mugta qofka aayihiisi ayaa tahay. Aayihiisi ayaa tahay, walaalay uba doonaanahay, Allaa bixiyo, aan isjeegareyno, jawaabteeda ku qanactaadaan ku qancaa, haddaad lagu qanci waayeen iga raalli aho. Marka, fertility check-in-kaas markii la maraa qarashaa baxayo. Ninkii qarashkii muu bixinaa marka. Waalidkaagise miyaad u sheegi. Mase waalidkaaga kusoo jeegareynaa warqadihii diyaarina. Qaabkaas si u yaalaa Soomaali maanta ma asmaxee. Waxyaabaha qaarkood oo nafaqooyinka ah ama isla tacaalka ku haboon waa wax iska easy. Dadka qaarkood dhiig la'aan yaraa kasoo boodayso. Vitamina ka yaraa kasoo booday. No problem. 3 bilood hadaad qaadato waad ka boodi. Marka marba marka ka dabeyso. Fikrada kale dadku banaanka ka qaadanaan.
sida ah caafimaadka dhimirka oo la iska jeegareyna, la iska wareysana. Nadartaan u aqaanaa dad la yiri waa isdhaafeen, ilmihii hayn waaye laga qaaday. Marka dadka waxay bilaabaan inay leeyidhahaan buuqaqa ka dhaco guryaha Soomaaliyeed, anigu inaan ka fuuljignaadaan rabaa. Buuq ma galo, distress ma galo. Adduun weynaha kale la yiraahdaa distress ma awoodno. Hadda Sky News-ka saara cawadadan live dad programkan u hesho oo caawa kuu soo galo. Haddii kalena xilli kastood dhageysato taariikhda fiiri Sky News nigee. Waxaa jirta gabar la dilay, hal saac meel loo lugeeyay lugeynaysa saaxiibteedii ka tagtay. Dadku muddadis yaqaanaa, London ay ka dhacday. Marka gabadhi waa la qaatay, waa la dilay. Hilib jarjarana waxaa laga helay meel duur ah. Ninka saas wax ugalaan waa nin boliisa ku qor boliiska gabadha dilay. Google-ka waa kuu soo booda, Sky News ku qor waa kuu soo booda. Marka dariiq layskama mari karo, keligaa layskama soco karo, qof walba layskama raaci karo, wax walba layskama cuni karo. Amin, dhibaatadii waa badatay, dhibaatadii waa badatay. Marka hadday noqoto noloshina, waxay noqotaa caafimaad darradii layska dhayalsanayo laga lugla wareejinayo in laysku diido. Marka maxaa sameynayaa talawaatii Ilaahay? Haddii caafimaadkaagi wax ka dhiman yihiin lagu yiraahdo sorry iga raali ahow, maxaa sameynaya? Marka meeshan waa meel dhiirigelin, adduunkina waaba kanaad aragto isbedelay, bal kheyr Allah ku siiyay cune caafimaadku ceesh. Meel walbana lama maro, wax walbana lama suubiyo, cid walbana wax ka filo. Fuuljignow marka. Xataa waxaad cunaysid ka fuuljignow, maxay kuu taraan? Maantoo dhan waxaan wax kuu tarayna, haddaa cuntid hadda waa dhib. Marka Allahana xifdiyo, dadaal badanaa la wadaa. Adduunyada wax ka fahan, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaha lagu yiri. Haddii gurigiina canjeero yaryo, bariis yaryo, suugo yaryo, xilli xilli aad cuntada xataa iska diido oo tiraan ma cuni karo. Hee, unugyadaada hoosaa nafaqa darra ku dhece. Hadhowna waa ujeeda gabar walaashaa ah oo aroos isku qaban qaabinaysaa la yiri, abbaay, haddaada meesha wax ku haynin iga raali ahoo. Qola caddaanani Google-kay ku qoran tahay soo fiiri gabar famous oo la wada yaqaano ayaa dhiiggii ka tegay 39 sano. Wayse soo fiirisa waxaa la yiri ugxaantaadii yaallow eh. Ninkay wada socdeena wuxuu yiri, ugxaanta maxaad meel u sii dhiga weyse jahlisanidaa? Marka hadda ordaysid dadka inay meel sii dhigtaan anoo nina haaba oge, maxaad meel u dhiga weyse? Aniga hee ilmaan rabaaye, adna ilmo ma dhali kartid, haynoo talaa. Adan kuu dhiibe, iska dhaqaaqay tirihe. Hebeli heblaayo waxay ku kala tageen, ugxaantiyaa heblaayo ka dhammaata, headline eba noqoteba. Ugxaanta hooy maxaa ku dhammeeyo? Nafaqa darro, dhafar, xanaaq, cunno xumo, highly distress. Distresska lagu sheegana waa buuq iyo qayl iyo nervous. Meeshaana waa meel waano, fadhiiso, naftaada jeclow, Ilaahay talada u dhiibo, distresska ka fogow. Ilmaha Ilaahay baa bixiyay, laakiin waddaa loo maraa, waddaa loo maraa. Marka gabdhihii waaba saas, mid maxaa dariiqa u maraysaa loo dilaa, mid maxaa dhiigi kaaga taga looga tagaa, mid ugxaantii hadday aadan haysan iga leexa la leeyahay, mid arooska rikaata laga saaraa. Tii gabarheed war haysto, maalin walba war cusubaa soo socdo. Marka waa ku kaasaahe, waxaad adiga u baahneedaa lagaaga sii baahi badan yaa mistri. Maanta dadka qaarkood oo quruxdii hanaanka lagu dhaawaco la yiraa saasaa tahay, saasaa tahay, adiguba waad rabtay. Caafimaad darra haddii lagugu dhaawaco oo bukaanka lagugu diido, adigaba waad rabtay. Yaa kaa naf jecel? Naftaada adiga ma rabin inay wacnaato, inaad qurux badnaato, inaad caafimaad lahaato, inaad rasbakti lagu siiyo, wax walba inaad hesho, adiguba ma rabin? Marka waa ku kaasaa, meesha waa meel talo, talawaatii Ilaahay. Naftaada iyo noloshaada insha allah ugu meesha arta adduunka ka joog. Anigana ha iga xumaanin, kheyr Allah ku siiyo, gaar ii gooni haddaad ii rabtay. Waa inaad hadli kartaa, haddaadan hadli karin iga raali ahoo. Hadalaad leeda ila soo hadal ood carareysidna maahaya, waa hadalaad warka waadixinaysid.
هذا مرك وهذه حكرين إيه هوري جدال أدك غير الله قصية مرك النفقة هذا كرك الله صع مرك أنا لايف قصو قلو وحان دين كانوا ساس ولا صع راسو هدان لينك سوق لي جروب يدا هدوكو أنفع أرض وضانو هدان فيديو سوق لي وحكا أنفع حيوا كاسك قادو كدقيسو قبلها فعاينه وحي مرايان فيري قبلها فعاي هدي مارتي وح نباتا صوف وصارتو إيه قبل اسم ديرا ليري فول جيجناو أنا جاي إنت بدن قبران وحدلنا قبران مثلنا قبران واننا قبران صاحبنا هاي عادي أنا ساسو قلوا وحي ولاشا كود حي أدنا واكو ودعي كران طبق يدا لصعو مدو البوحو أستانو يهي دكتو ديغو ماشا هدا صاحب لتاي وحي كوسو قلو برو قادو الله كو بركي قاسا هان مركو كو أنفعان سي ما شاء الله إلهي باكو سهل مركا أمور تقير الله نوغا ديغا دمان تي قبر هيد ورا هايستو هوشي أكو بضاتي مسؤولية دي أكو بضاتي وحا لغار رواب بضان با وحا بضانا لغار رواب مركا إن شاء الله وقير قبدها ممبركا كي الدبيب كي هوري أصوك لي إن شاء الله بشان أبريل نت بضانا لسو حريري دونا دالانيسو هدانا بكور كل سو حريرين وحا بضانا إسبدلا إيدي سو صعدا إن شاء الله مركا إثلا تعال وناكسن إثلا تعال سهلا وحا حقيقة كهيشت إلاها كاغدقو وحسي إيزي آكو فهنتت أما آكو هشي سي قود هدا إيو حرنتيين هدي ها إلاقرو وفهن سنتانو ملاينا هو شكو صعدتو هدان لايف أسوغ على تلاد إيمانيسو هدان قار أسوغ على إستدان وحيكو يماذا بقاعدو بكوس ماشان داد كفادي بديدو وددان قار أولا شقي سو قفك كفائي ذا وقف أنيقا قوني إيو يقانو وانا ذا إيكو صعدتو معناها فهمايو نفق ذا إيو صعدتو مركا هوش أدون كان وابضان تحي ماشي أم الله فرديو وحيابا بدن إويديان حافرديا داد داشي حاكت كقشي داد عيل تبنايو داد جرحانون تبنايو داد نفقا ديبا آنا كلقرنينين داد حانونات لغو شاقي اي حال أرادنا حال الله كيني داد دانك قور كرسي بوت كرابو وحن باجرو داد كاركود حال كي رادنا يان وكبعين قدها وكحانتي يا رباني دي بغو صون نورتو عادد إله إذن كيس دي بغو صون نقط دير وناكسان يا رباني إني برتان إني قطان إني قوتان إنو صومالي إني كتنسلان قبر في عيدة وحي قبصت يا ربتا إيادون إني قبصت الله أكالمي مركا دود بدنا لسيبودو يا وحانا لغو سيبودو يا دي رقلين وحول بأداء قبصاني سيدي أغو أداء لغارب إنا ديغاشتو ود ميلا كوششبط ود عافيمات كاق اوغات او عنا وعانو حلقاس اوقلان تاعد قادت مشان قرامات علاقاتا عنا دا قرامات دوا دا قرامات هاي مانت ايناد فرح دو اياد فرد دا ايناد حناق دو كو متلا جرتد ايناد وحفي عن عنتو دا عبتاد كو تلا جرتا الهي هاكو سيه ايناد باهي قدمتو دا معلول قدمتو نفتو مجعلو هاي عنوينك قاركو ديجي نظيفيان علوشي نظيفيان الله كو قدر داو حد بسيدة دسكو قرونات ايا الله فيق سدا ام حاد دسكو قرونات اني وحو البان اذين كو قدر قا اي اوود دي داتا الهي اوود ايسي اوود الهي اسوقنات لكن اذيقاني واما كاكسان هاي ما اقاني ما لها اللفر دينينا محان برتاد محان قرتاد انتكو متالا قوري قبري تري أفرتن إيان هاي محان عناه النفقة وحي الله تلما ممانت إلهي با وحكو سي وحانتي أو كرد عادي أو صحانتي هاي مانت واتاس واماما إلهي سي لكن ما ننتي إيماني سي إيادا شكي سنات تلو ساعدان كبعدي ملا دلا وحانكو إيرا هابرير شكي قدولك أدوي تلادان إلهي أديب قوني ما إيرهات ستها قوني ما إيبالان ستها تلادة إلهي أده تصالحا نقاضو قضو عم جوكتي وفيرسو إسبدل كجركاغا
قف الله على قف كي داعي الضبيب كو النقضة اسبدل واركا هدانا أمر إلهي كو مدريني وحكرو على ذا أين سوى بوذين قروح ذي درينت عادة ذي ياتمت اسبدل كي يمت دلالال كي يمت أمر كي دبان أور كي يمت أور كإلهي باب بحيا أدو بيارة أدن طبعا سبول كي دم قوصاني وامي أقلقاها بيارة أدن طبعا سبول كي دم قوصاني وامي إندوهم حيلا نور يريا نفق در قف كارت سووي دي نفقون هم حيهات ويحيدول كاكسوبح هاي قف كي راد يسي واهلا المو هو قوني داد بقول كي بقول حافي ما تقبو حجر عن دليني إلهي باب بحي أولاد لكن وحالة قوضة معناها فهن نفتاد أقوه ما أنت أدونك هير وحالة مرة لليه أني أدقونن إسقور سن عن إسبارنو عيب متها مسمع ما أنت بلنين دنود قعلوطي محيطة وحانا تسلا ذا حفيص دن لغا سوء دميميا حدو تدوك ويرا ذا أبا إغليها إسنا فقينتي نقض لغا مرة آذا نقونن إد كاتلا سيني سنة آذا نقون والو قرب ما هاي دادك إنتي ننحوغو البحن أذيق البحو عنا في عن عن وحيدولك كصوبحا عن عب هوس هوس لكو حاسة داتا هاي نفق لكوما يالو لنطا لاذا أذاؤك المهانا هدو إلا ألاكو سيسي الحمد لله هو ينفق لنقو المهاس عافي ماذي كوكرسط ألاكو سيي ألاكو سيي عافي ماذي كادوكا حد إيه كدب هداد ربتاني هاي فلكوما يالو إسكو ددو عن طفي عن قفل بوحو عنو عيدا مياها الويرواتنا ما أنت ددان إسقبين اي دكتر راد سنانو لليها مو ايدي كده ماتي امو واكو بوحان وحاقه داوه داعوني سيدنا ميت فيتامين عن وحان فيتامين اهين بأفكاقة هودة ويني نوعه وليبا اذيقا كو قصيه قفل بنوعه قصيه مركا جانل كو واجانل وانو واجانل صاحب واجانل لغو هشدو دي رجلينته وحكا لها دماشان لو مفر دي اوغاذا هداد لها وحكا لها ماشان سوغلا اداه ميل وحكو اوك اني هدان قو سوغلا برغرام كان قو وضا واكن دي رجلين واي دقيسو قوبابا واي نفتا دا قوبابي قبر ولا شائه ايا ننكي قورسالهاي وحو يري اباي والغو فيرنا رحمك هدون شقينينين حانيقا مرابا لقويو قرحكو مديدين أقلكو مديدين دين لعانكو مديدين درجة لعانكو مديدين غير هبلكو مو فقوقين فتلتي قيديوكو فقوق هاي بالفتلتي اي ملايسكو فقوقا اي نيكي دانوكو قبيها دوكو فقوقا وما ننتا دالي ويس او لقاقا دالصيدو او كورينا بإلهي اوجه نفسو مالي يدو حبتك بيبي كو حرطو الدريقة مرا يارك هاي نفسو مالي يدو بوشيارك الريحة الدريقة مرا يارك حالكي كون عنينو ساسي هاي حالكي كون او إلمها كو حيرانا قاريغا حالكي كون او بنوني غلا ديلا مساجدك جينا تمجرها جينا اسكولك جينا انتظو او كالاقورا عشرك او اخرنا كالعيلينا كالسيحنا حالكي كون بديدو دو حواي إن لوط للا لو ربا إن لوط للاو كركت لورتو أيو ربا حدنا ورايبا كينين بو والغو جيقرينا حداكو باسدنا أوكيوا حداكو دعددنا أبا هايغا حماني نو حات فيلين غور سوماليا دي شاح أديسا وضي دوي وراكو هايستو عدكا كي قالبا لق دوي وراكو هايستو بيها مع معانك اسك في قصتاي وراكو هايستو حلوه دي ملوح اي ديكا سيسوي وراكو هايستو سوق مركا وبحد افكادا هاغا باباي غاغا قدارتا سلر كاغا ديغري هاغا ابا اسنولاي اسنفقاي الله كنولاي لكن ميل ميشان واليسك دبيمت وحاس ورميا مدكلا وابا صوت تشتنبو وركان ها إيلا إيمان هداتي لها أوكي ولا شيء سوري أياسك قم تلفونك يا بلغا حرت ورنينك يا آوي فينش
maxaa fertilitygeega ka qusay, dhiiggeega maxaa ka qusay, waa hadhow war waxooba ka dhigta aayaheygayaa tahay, mustaqbalkeygayaa tahay, ilmaheyga hooyadood inaa noqotaan rabay. Soo haddaanaba la ogeyn inaad dhalaysid inaad dhalaynin, iga leexo, haya dhaqtar maa la aaminaa mise ilaaha la aaminaa, dembi ma tahay sheekadaas ma samaa, haya waa lagula sheekaysana abaa dhiiggii mukugu dhacaa. War maxay tahay ninka raggaa dhiiggii weydiinaa ceebaa dhacday, dhaqankii hore haddaa ku dhegan tahay dhaqan kalaa yimid. Adiga naftirkaaga ninkan wixiise dhaamaj waa haddii lagu yiraa see noqo laheed, waa kugu rabaa maa dhihi laheed, mase waxaa dhihi laheed boholku ma dhacaayiyo kacayga leexo. Isweydii haddii lagu yiraa caafimaadka dhimirkaagaa la jeegarayna, waa boodiya sax, waa nabad qabaa kacayga tagaya abaarinaa leedaa sax. Haddii lagu yiraa ka waran ninkan ha la maryo, inta la mariyo lagu yiraa itixaankii waa ku dhacay, xoogaa yar dhanka dhimirka oo cilad ka qabaa, adigu ma ku raaci laheed? Ninkii caafimaadka dhimirka ka xanuunsanaa la yiraa naagba kuma xiranto, ma ogtihiin? Wadaadada soo weydiiye. Xagga dhimirka ninka ka xanuunsanaa la yiri, dadku haddaynan hore isku qabinaynin, isku sabraynin, oo qof cusub yahay maba lagu xirma lagu yah. Soo ogow warkaas. Haye, dhanka fertility-ga ninkan waa damage zaa'ida haddii lagu dhaho, maxaad sameyni? Waa ku rabaa nagnagiigantiisaan ku rabaa, allaan baryaynaa, waa isnafaqaynaynaa, iskugu kaahay faataxee maad leedahay, mase gafuurkaa dhuudhuubee, adbi isweydiiye. Marka waa ku kaasaahe. Waagii hore waxaa la yiri ninka haddii uu ayaan la jooga gabadhu dhali weyso, reerka waa ka furan jireen, waxay dhihi jireen ninka ma dhalaaye, adiga dhiigaa kugu dhaca waa kuu jeednaa, ha ku furo. Hadda gabdhihiyaa la dhahooyaa, ya gabartan waa dhali weyse, ugxaanteedana waa saasaa la yiri, maandhow ee hor qabo. Bilcagsi, bilcagsi, annakaa wax buubsa jirnay, hadda annakaana la buubsanooyaa, ilaahow naceebaastur. Marka qeyr badan ee farxad badanaa ilaahay noo weydiiye dhammaan, ilaahay ha la baryo. Waxaan la sixi karina ma jiraan naxtinta, nafaqa darada, shooga, wixii jiro damage, haye buraasi dabiiciya layskaga dabiibo, shuuqdayo dhammaato baabacday, meeqana baraa naga soo booday, haddana baabacday. Adbiis weydii, waxaan la sixi karin ma lehe, Soomaaliya weli dambeeso, informationkani ma wada haysato. Adigaba orod dabaal bilow, oo jiim bilow, oo jimicsi bilow, oo cunada bedel, quruxdaada ada arkaysidee. Ilaahayna gacmaha u hoorso, asaa wax qaybiyo qafuur raxiime. Hey, hey, I love you so much, saaxiibadii aan jeclaayo, qeyr badan iyo farxad aan Ilaahay noogu weydiiyey dhammaan. Ha igaga xumaaninina qof aan message fiican ii reebin, warkaas kuma jiro. Heer qoraalna mar horeba la joojiyey warkooda. Waa inoo iyo topic kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.